madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaaji iyo wafdi uu hogaaminayaa ayaa la filayaa in maanta ay gaadhaan magaalada dooxa ee caasimadda dalka qatar. wakaaladda wararka ee dalka qatar ayaa waxa ay sheegtay in amiirka dalkaasi sheekh amiir tamiim bin xamaad athani uu maalinta axadda ah la kulmi doono madaxweynaha soomaaliya. labada mas-uul ayaa la caddeeyey inay ka wada hadli doonaan si adkeynta xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood ee soomaaliya iyo qatar sidii loo taageeri lahaa loona horumarin lahaa iyadoo ay u dheer tahay arrimo dhowra oo quseeya danaha guud. qatar waxay ka mid tahay dowladaha saameynta xooggan ku leh arrimaha doorashooyinka soomaaliya islamarkaana doonaya ka shaqeynta dib u soo laabashada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. safarkan degdeg ah ee la sheegay in madaxweyne farmaajo uu ku tegayo dalka qatar ayaa soo ifbaxay saacado uun kadib markii warbaahinta ay soo gaadheen xoga tilmaamaya in madaxweyne farmaajo uu isu diyaarinayo safar uu ku tegayo magaalada abudubai ee dalka isu taga imaaraadka carabta, taasoo la sheegay in qorshaha laga lahaa uu ahaa in madaxweyne farmaajo uu si dhaba usoo dhammaystiro xurgufti ka dhexaysay soomaaliya iyo imaaraadka, islamarkaana dib loo soo celiyo wadahadallada iyo wadashaqayntii ka dhexeeyey labadan dhinac. si kastaba ha ahaatee, xeeldheerayaasha falanqeeya siyaasadda soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in safarkii imaaraadka madaxweyne farmaajo laga hor istaagay taa beddelkeedana uu tagayo dowladda qatar, iyadoo wararka qaar ay tibaaxayaan in arrimaha kale ee laga wada hadli doona ay ku jiraan soo gebagabaynta doorashada xildhibaanada golaha shacabka, adkeynta nabadgelyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka muuqatay habacsanaan baahsan, iyo sidoo kale ka shaqaynta guud ahaan gaaridda xaaladda kala guurka oo dhammaystiran iyo doorashada gaadhista madaxweynaha iyo sidoo kale guddoonnada baarlamaanka ee Soomaaliya. si kastaba haatee, safarka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku tegayo dalka qatar ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo meel gabagaba ay marayso doorashada mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya, taasoo sida qorshuhu yahay la doonayo in lasoo gabagabeeyo bartamaha bishan aynu ku guda jirno. idaar osmaagne wararka laanta afka soomaaliga ah ee CBA TV Muqdisho. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.